ما لي أركاي مكتوب أحمد إسماعيل هاتشي عاد بنكون سلامي عاد بنكون سلامي أنا هذا بوكسود ويني إيه ما لي أركاي مكتوب ما لي أركا تتكي إمك يقولها وكمرضو يكاحن تاي إمك ما لي أركا سفي عني مكم الله يركع ها اوكي ما وحن نقوم بحي الله يفكي هور وحن نقوم بحي وحي هيد وحي يقدين انا كمرة دان كو شقيني انا اما كو معرقنا تدنو يركي تدنو يماركي لكن انا قوح هاركي عادي من ساقا اركا عادي لايف عادي وانو ساقا اركي انا كمرة دو عادي ايتها لكن ما حقينا اياني دي نيقا اركي انا بيلاتها imika iyo hadal iyo dhamaantiiba intaas ayaan commissionkan kaga baxaya iyo sheekooyinkiisa halkaas ma kaga baxaya waxaan la yahay commissionkan u diraya dalkan adu gacantaadii ku jira hadii aad doonayso dalkan inuu dumo u baabana deesad ka yeerisid aday kula jirtaa hadii kana deesada xaq ah ka yelbaan ku leenahay indhaha bulaadanka dhana way ku furayeen intii inaanina halka fadhida ee ma taqaanay qurunka iyo qaraarka kala wada ee faraha kula jirtaa waa la idin wada ogyahay waa la idinla socdaa waxaa ku dhaqmisaan iyo waxaa samaynaysaan intaba waa la idinla socdaa baan leeyahay waa dadka badbaadiya oo dalka badbaadiya aan leeyahay dadkani nabad bay ku fadhiyeen ha ku samaynina dadkani inay mataqaanaay ay nabadooda khalkhal geliyaan ay kacaan waayo cadaalad darro qofna ma qaadanayo cadaalad darro wax la yiraahdo cidna ma qaadanayso nabadda ilaali aniguna sharciga ku tumanaya oo aan dhulka dhigaya waxaan doonaan samaynaya adiguna nabadda ilaali muwaadin dee ma soconaysa bay ilatahay muwaadinku nabadda wuxuu ilaalinayaa markaad adiguna sharciga u ilaalinaysid adigaagii dhammaan majaroo ahayay dowladda markaad sharciga ilaalin weydid dee muxuu muwaadinku markaa uu nabad ilaaliya adigoo sharciga ilaalin waayey markaa sharciga ilaaliya talabaadna waxaan leeyahay askarta dadka shicibka ah qalqaylinaya ee suuqa seeriyanaya ee mudaharaadaya dee xabado ma sitaan rasaas ma sitaan inaad toogataan xabadaha hoos ugu dhigtaan oo laysaan qalad baan u arkaa waa dadkiinni weeyaan waa shicibkiinni weeyaan qalad baan u arkaa maaha meel kale idinka soo wareerin waa caruur yaryar oo dhagax tuureysa ama carareysa wadada carareysa qaylinaysa mudaharadeysa ayaa doonaysaan inaa baaska hoos ugu dhigtaan toogataan shaqo faaimaka dhintay oo midkooda yaalla qalad baan u arkaa adinka qaban kara waxay xidhi kara ayaa mataqaanaay xabado dhan u quureysaan hoos ugu dhigaysaan oo laynaysaan toogaysaan qalad baan u arkaa horena way u dhacday markii koowaad maaha horey u dhacday beri horey hore u dhacday waa dad caynkaas u fara badan aad layseen oo dhintay xaq soo bergii waa garanaynaa intainta qo inaan ku dhintay waa garanaynaa way dhintay qaar ka hor oo fara badan baa dhintay oo saasoo kale aa u gashay ka ciidanka laftigooda waxaana leeyahay de ciidan waxa u tihin dadkan shicibkan baa ciidan u tihin marka shicibkiina iyo dadkiina u tura oo xabada hoosaa ugu dhiginaa leeyahay caruurta yar xabad ma sidato miinana ma sidato baasuukana ma sidato afkay ka hadlayaana ka qalqalinayaana ka boodboodayaan tee quyaro dhalatay qabqabta ilaa idinma diidane ama orday guryihiina gaala ku dhaho kala deeriya ama ulba soo qaato la dhaco guryahooda ku xareeya marka ka daaye xabadana hoos ugu dhigaysaana oo la dhacaysaan ku toogansaan sida cad war la dagaalamaysaan ka joojiyaan idinla xabada ka joojiya xabada haa saasaan idin leeyahay wixii qofkii ama qof ama laba qofoo doonaya inuu igala qayb qaatana waan usoo maxay tahay soo qabanaya ama waan usoo furayaa nimanka aan ka dacwoonayay aan halkan usoo fadhiistay caawa ee aan dacwada halkan ugu soo fadhiistayn waxaan idin leeyahay kora baan idin leeyahay oo kala saara nin inaad tihiin iyo inaad naag tihiin kala saara labadaasoo kala saara haddaad naag tihiin dee waan idin qaabilayaa si naag ahaaneed baan idin qaabilayaa si dumaraa idin qaabilayaa oo aan idin qaabilaya idinla hadlaya laakiinse haddii kale aanuu nin ku arko ood nin ragata ood nin raga sheeganaysid waxyaaha qaar inaad ku dhaqantaan oo samaysaan qalad aad iyo aad weyn iyo fool xumo ayaanu arkaa markaa kala saara oo kala doorta soona kala caddeeya inaad nin tihiin iyo inaad naag tihiin labadaasoo kala caddeeya kaasaan idinka sugaya macal kuwii hore ee aniga fiyooda intay duubeen meesha soo fadhiisteen canaclaha ee hadlayay macal kuwaa ku duub kulli isku wada dar kuwan imika masajadiisa dira indir tusaya masajadooda aniga masajadiisa qoraya isku wada duub kulligoodba isku wada dar waxaan leeyahay soo kala caddeeya inaa maxay tooyeen aan la weebtihiin
يا إنا تهين من راقة وبقلاء وإلهي دمية إنا تهين يا إنا حنوصاني ساند أو متقنا يا دمر تهين ودوين قادتان لابد أسوكر عادية وان لي ندع دعانو أنا أمد أدعو رنتا الشيكا رنتا أنا كالا دي رنتا كوكوبي سيس أبتي أدي كولي جرتا أدير لكن رنتا الشيكا أنا أركتي دي دي وحن شيكا ينو حربا نوعي وحن كالا ينو حربا نوعي هدا أدي كوكوبي سيس أدو كعدون سيس أبتي أدي كولي جرتا أدير قرقا أغتاك كان واقف كيجي كان هو فيسبوك جي كان هو حرية دي وحن الله لي حن دونان كشيكي هدي كوكوبي سيس go to your house قرقا أغتاك كو أكو قرقا أغتاك حيزم يا سكون هو نو قار دو دو رجا دمر دمر وايك هذا ويانو يعني دمر كي ييجي لك الجرين كلايم ودوني يا فرات كسان يعني أنا كنا نطير صدى نهار كمر بنوس نعنا عليا يعني سقط شامين الله سلام عليك السلام عليكم كلتون والله الله سلام هذا وانو كسودوي والله واقط وادوا ولا الله معاني إيه واكد عصرايا عوم ودوع واو هاي كلتون أباي وراليه مبدوع ولا لو حن كالي رجع ان ميشن خاتين ان كتشو قول ميشن مربو ماسي تشير وحنو عانتين وما يعني ايقا صدر ايا او نين اينا يهين يا ناق اينا يهين ان كالقران الله هاي وان كلا هالك يسو كلا عدي بل هدينا نين تهي اينا ناق تهي يسو كلا عدي كوس قفتو مرا سقاب كلا الله لله نين ندين نين بانو دين لها يانو دير لان كلا نين كاسو نين كلا هذا كا تهي يسو كلا عدي بان كلا ها كمشن كنوان كالي ولا لو كمشن كسو مالا absolutely ha abay maana arin ka horto walaa arimada oo maleenya midna waa deemida oo hada ka hadlay midna waa deemida komishanka doorashada Soomaaliland ka dhacay ma fahan in absolutely horta aan ku hormaray midda doorashada Soomaaliland waxa muhiimsan ba fiican in lagu hormaro marka hore in marka doorashada Soomaaliland ka dhacday deew sax doorashada abay Soomaaliland ka dhacday Kaltuun ay deew waxa weeyaan in waa doorashada inaba aan caad oo siyaasi xor ah markastana deew hadii wax قد عن كرتونه يخلد وكذا على مركز تبع ما فهمت ها هاي راد لكن خلد مركز الفرو ولا لهذا دون شيء كذا سكر عاداني هل كان كذا سكر كمرد الفرو لكن توس هاي سكر عن ولا لو يجوا عيا هاي ولا لو صح مدك لا باي دور شد وحويانين ده مر مركز تود سوي ما عن وحلو قبطة عن وحلو قوانين يخص بخلد وإيمانه يهاي راد عم هب النادى إنك استون ده خلد kayraayo leeyahay hay de aniga meesha ma aan joogin ani laakin de uu saw social media uu kala socoto waan kala soconaa laakin de waxa indhaha laga qirsan karno ma sha Allah waxa weeyaan in doorasho waxa ka dhacday de meesha inaba aan caadi ahayn oo maxaan ku dhahay de maamulkeeda yeesay waxa baysan tahay mid kale de waxa aad u la aad u macquul de meeshaas yaacni in Somaliland dal Somaliland de oo samaysatay de car lagu codeynayo oo loo yaqaan electrical loo yaqaan oo doofka indhiisa laga sawiray aan xadi karinin qofna qof u dhigi karinin waxaan ku dhahay de oo very strict yani waxa hadda markii laga hadlay dadka doorashooyinka loo xadheen waa wadanka ugu horeeyay ama wadanka labaad baa la dhigi karaa dunida oo dhan ma fahantay warun marka waxa weeyaanin walaal aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka walaalahay ee macnihi nabada iyo maasha Allah iyo horumarka ay haystaan aad baan u soo dhaweynayaa aad baan u soo dhaweynayaa waxa weeyaan oo wax lagu farxo oo wax lagu farxo jiro waxaan leeyahay horumar joogana ee marka sanadadu waa walaalo oo kale wadad nimanka siyaasada waa dadka kale wax xiye mahane dadku waxa weeyaan waa dad walaalahay oo xumo laban kala ahan ma faan abti iyo habriyadii waa walaal dadka xumo kala ah walaalo doorashada ma si fiican bay u dhacday si xaqay doorashadu u dhacday shicibku wax wanaagsan bay sameeyeen si fiican bay ma taqaanaa ay waajibkoodi u guteen laakiin se mudmadooga ku yimi ee gadaalka ga yimi ee dadkii soo bandhigeen waxay ay dadka in laga qanciyo oo la yiraahdo mudmadagu waxay soo habayeen in la soo bandhigo laga qanciyo laakiin se in iyadoo laarkay ku jira tartan la sii saaray ma aheyn abaa macaan wa absolutely wax mudmadu waajir yaa kartoonay meesha almost intaas oo qof baa uraysay intaas oo kun oo meelood oo bol station la sameeyay khalad Kaltuun uu iimaanaya absolute wad awd khalad ma jiro khalad uu iimaanaya hayraada ama haweenada uu iimaanaya ma faantay sax marka laakiin
waxa fiican khaladkii wuu dhacay waa la sameeyey, laakiin in laga daba tago la saxo waa wax aad important waa, ma fahantay? in la qanciyo dadka, la qanciyo meesha qaladka imood mudugu ku jira la soo bandhigo. طبعا طبعا دي سيدا هذا عن دقيسنينا طبعا دي والله جوا ده هاللي يا كوميشن كنا دي وحى ليه هندي سوق دي وش عبشا طبعا والله جوا ده هاللي دونا وحى ويا ما وحى لجوا ده هاللي وحى اللي يسوق شوقه ده دات كنا دي سوق ده ويا نينك استوى لو يقول السنة والله يسوق هم بليه السوق ده ويا لكن خلاص ده يركب وال طبعا والله سوق دونا وحنا شاء الله يدات با ماشي كتيره دي كل جاي ما هي أذبان وهم بليين يا أذبان وهم بليين يا دورشة على الكاس كده على دات كأول على هاي قبصدين waxaan indhaha laga qabsan karin oo de maasha Allah ay horumar aad u wanaagsan oo de aad u fiican marka aad baan waxaan u leeyahay Ilaahay de horumarkiina iyo nabadiina iyo waxa weeyaan Ilaahay aynisi macaan ku waa dhaayay mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Milyoney isu ku xir baan doonayaan kala hadlay. Aad iyo aad baad walaal, macaan u mahadsan tahay. Xaqiiqda la saalisay walaalo, aba ani Jermani aan joogaa Jermani baad joogtaa walaal, may barasho wanaagsan walaal. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay walaal, sid qurux badan la aad fikirkaaga u soo dhiibatay, aad igala soo qayb gashay. Aad baan kugu mahadcelinayaa walaal, thank you very much. mid kale waxaan leeyahay ragadii aad sheegay sida leedahay yani message wax kale la isoo diray waxaan waxyaalaha ka cabanaysid aan leeyahay halkan macnaheeda ka hadlayaa in dumarka aad la ixtiraamo dumarku waxa weeyaan waa hooyo walaal waad qabtaa way kula dhalatay way ku dhashay marka dumarta absolutely aad la ixtiraamo walaal ninka boqolla ahay, ninka boqolla ahay, ninka ee ragga ba walaal, intaa kala saaraya qof dumar ixtiraamkay ka leedahay iyo ma taqaanaa iyo sidaad nin ula hadli lahayd kala saaraya, laakiin qaar kala saari kara la'ba labadiiba oo dayoobay oo garan la meel alaaliya meel marayaan ba ka buuxa meesha ka buuxa absolutely waxa soo bixinay naada waxa soo walaal iga daayeen cadaani iga daa walaal ka garacana soo galay si uu ka baxay awooda ka baxay marka walaal aad iyo aad u mahadsan tahay waan ku ma ee naada kaltuun insha Allah aad baan ku salaam waan mahadsan tahay walaal waan mahadsan tahay cadaani iga daa walaal live hay soo garacina ana ku soo qabanay cadaani oo thank you walaal waan mahadsan tahay walaal Cabdiraxmaan cadaani walaal hay soo garaacin live hay soo garaacin wiiga baxay hawadu ka baxay marka hay soo garaacin baan ku leeyahay walaal wakiiba boqol waan kaaga raalgini next waan kusoo qabanay anaa kusoo qabanay kamarada u furo laakiin hay soo garaacin hawadu iga baxay waxay iga baxay live ko dhan baa iga baxay hawadu ka baxay hay soo garaacin مليونين قبو السلام عليكم سلام عليكم مليون وعليكم ها ما مفرت نسيتها وقرد هاوينك سومالي الآد بنكو سلامية آد بنكو سلامية بقرد إيا كبضن بأذيقا أه إن فرتوني إن إحلي كالتوني آد بنكو سلامية إن شقوين باد كتشرتي أيام تان أنا قد حق سياسة ده إيا هولها سمقلو لكن إن وانا قهوة حد إيقهري وحد هلاي ويل دالي يرعبو أها ما شاء الله aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa cunuga dhalinyarada ah ee maskaxda fiican saaran tahay ee waxa wanaagsan ku hadlay aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda ku jirta oo barnaamijyadaada iyo kuwayga iyo kuweena oo dhan ku xiranna aad baan u salaamayaa somaliland doorashada ka dhacaysay iyo sida quruxda badan ay u socotay intaba aad baan dhowr jeerna uga hambalyeeyey aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanaa dowlad afrika ah ama soomaaliya ama soomaali ay leedahay ee doorasho nadiif ah ee dadku kala dambeeyaan ee qof walbaba shucuurtiisa ninkii iyo xaaskiisi iyo cunugiisiba qof walbaba uu doorashada ka qayb qaadanayay horta sidii quruxda badnayd ay u socotay aad iyo aad iyo aad baan dadkii ka shaqeeyeyna ilaahay subxaana wa tacaala wanaag badan ha gaarsiiyo hana siiyo maashaallah waxyaalaha dhacay dadku malaa'ig ma ahan ummadaani bashar baynu nahay nin walbaba nabi ilaahay aadan calayhi salaam
baa xukun jacaylkana looga soo saaray. Marka waa xukun jacayl yihiin niman hadday yihiin. Marka markuu arko qaar ayaa ka mid a markay arkaan xukunkii oo dhinac u laalaada baa laga yaabaa inay hoosto oo iska maaragtay inay shucuur qaaday oo ay dhahaan nacam sideeba anagu u heli weynay. Horta sideedaba garku laba qof kama wada qosliso, xukunkana laba qof ma wada hesho. Laakiin shacabka Somaliland, caruurta iyo dumarka Somaliland ama Soomaaliya meel kastaba ay ka joogaanba, in horta hore dhibaato ay gaarto anigu ma jecli. So marka wax caruuraha yaryarka abaa wax gaaraan, dumarkay wax gaaraan, dadka waayeelkaabay wax gaaraan, ninkii weyno qof isagu waa ordayaaba. Laakiin waxa mar walbaba dabka ku dhacaya dumarka iyo caruurta iyo dadka disablka ah, dadka aan xoogga lahayn, dadka waayeelka ah, waa dadkaas. Marka waxaan ka qabsan lahaa umadda maamulka Soomaaliland gacanta ku haysa ama maamul ama shacabkeeda ama indheer garatadeeda ama culimadeeda inay waddanka nabadda uu ku jiro inaan laga saarinin. Inay mataqaana mas-uuliyadda ama kula tahay maliyana in commissionku ay mas-uul ka yihiin wax allaalaya wixii waddanka ka dhaca, hadduu khalkhal dhaco, haddii dal la dilo, hadday dhibaato dhacdo, inay iyagu commissionku ay mas-uul ka yihiin, ayagaa ka mas-uul ah. Sababta waxaa ka mas-uul ah weliba xataa dumarka mas-uuliyiinta ma ahan, nimanka mas-uulka haya ayaa ka mas-uul ah dalka haddii khalqalada ka dhacdo. So ninka kaaftoomi karaa waa nin, ninka guuleystay waa nin. Marka in ay waddanka nabaddiisa ay ilaaliyaan, waddankan dhibaato badan baa loo soo maray. Marka inaad markaad keligaa noqotaan ama isku keliyeysataan, inaad dab hurisaan ama dab aad ka shaqaysaan, waad ogtihiin dhibaatadu qof kastoo bili aadana waa og yahay. Nacam, markay colaadu dhacdo, colaadu dhibka ay leedahay. Marka nimanka commissionka ah, nimanka mas-uuliyiinta waddanka ka, ayagaa ka mas-uul ah oo shacabka iyo caruurta iyo dumarka iyo dhalinyarada waxa kicinaya waa ayaga. Marka inay waddanka dejiyaan ba anagu ka codsanaynaa inay waddanka aad u dejiyaan. Sax. Maliyana, maxay kula tahay raggan raggan kala garan waaye inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin kala garan waaye asqoobay mataqaanaye 24 saacadoodna doonaya inay dumarun inay la tirsadaan la qooshtaan, ee raggii ragga ahaa ee boqola ahaana iska qaban kari la ayay inay odhan waayeen war edeb yeelo ama hanacaybeena naga fadhiiso eqan minu lahaan jirna waxaa. Fartuu Kaltuun, horta hore markaan runta kuu sheego, horta dumarku waxay naga dhigeen weel ayagu ay leeyihiin, oo intay wax ku shubtaan meel dhigtaan bay naga dhigteen. Maantana dumar haddaynu nahay, weligeed dumar way jireen fiican oo caqli leh, laakiin yaa ka badnaan jiray midda xataa caqliga daran ama midda caqliga leh ee wax xishood la yidhaahda la saaray ayaa ka dambayn jiray. Xishood na aamusna gurigaa ku ekow in la dhaho. Maanta horta hore waxaynu kala baranay, yaa kala baranay waaryaa beentiyo runtii. Adduunka maanta fiirisid waxaa la kala bartay been iyo run baa la kala bartay. Horta dumar haddaynu nahay, ragga majority waa ka caqli badan, waynu ka caqli badan nahay, cilmi inagama badna, laakiin gacan bidix annaguna aan ogolaanay baa laynagu hayay. Laakiin hadda gacan bidixiina waynu diidnay, hadalkiina social mediaha cid inooga afcadcad ma jirto. Dowladahana waxaaban arkayay gabar wasiirad ah oo wixii ragi qooshanayeen intay ka faantay tiri anagu xilka waan dhigo ka tagtayna waa arkayay. Marka nimankan ku caayaya waa niman raba inay kaa dhigtaan weelkii shalay ay wax ku shubanayeen ee meelaha ay dhigteen ee ay dayaceen ee wasakhda yeeshay ee aanbahal inay naga dhigtaan bay rabaan. Laakiin no more. Marka waxay doonaanba ha qasteen, kolley kuwa u aamusaya ama kuwa ka gaabsanaya ma nihin. Waa dadaalaynaa annagoon ceeb lahayn, annagoon dagaalamayn, annagoon waxayayn, annagoo sharaf leh, annagoo garbasaaraha iyaga huwan, annagoo garbasaarada tuura dharka dhiganay, wax walba waa imaanayaan. Garbasaar baan tuurnaye inaanu se samaani kasoo qaadano xataa imaanaysaa. So haddaan wax na dhaqaaleeyo weynay dee waxa weeyaan waa message weeye, waa message. Garbasaarahan la tuuraayo waa message, waa inay messageka marka arkaan oo ay dhahaan maxay dumarkeenna qurxaha badnaa garbasaaraha u tuurayaan. Marka raggaani inta aan amri kartaan hala samro, waxa weeyaan kolley saaxigay keeni doonaan aakhirka dambe.
آخر كده بروح دوني ساحي كيني دون أنا ما دي لبدا ميت كيهون هون هنوصع عديهم كوز أنو وحن أركي جرني تقن كينو نوحو هان جري رق دمر كا كحي شوضك كدن بيا أو عن متقاناي وحادة لكوسو علنين احتراما قف دمر هاد دي أركان احتراما بنو أركي جرني أو دي إلا يو أبياش إلا يو أوياش إلا يو أينو دي كوسو كرني نوغين لكن وحن نوي مكا عرقناي رق دوم كان جران واي متقاناي ورمنين رقاتاي نسخف دمراتا oo sida dumar kay adu doono kuula iyo tamay kuula tirsanay sometimes waxa dadku sidoo kale hadalka ku celinina iska daayo ka xisho iska wada adiga waxa ku soo siisay waxan hala tirsanay iska daa warunta ragga hadda jooga waraga hadda ci anu marar baan waxaan dhahaa talow magacaan markay soo qortaan faarax iyo jaamci iyo cali iyo soo qortaan iyo ay soo meelaha ku soo qoraan talow waxaan dhahaa ma dumar hatta dumar miir qaba kama soo qaado ma dumar talow waal waalan baaban dhahaa أما درج بعبي بعدها عقل حوض أن عم مجع حتى صو قرنيان صدق عبيني مدك لو وح كلو عب سيله أيوة وح كسيلي تأنو أمد هاي كوا دين تحمبارسن كوا مسؤولية تحمبارسن كوا متقع ناي تجنع سيادة يعشا ولا عك تحمبارسن كوا سكسيلي تسو وح يقول لي تان وح عن الدمر كعاية يا أيوة سوشيال ميديا ودي ذي إنا أنت سو استعجان كهلان أو القرآن صو قران oo hatta hadduusan lif soo fariisan oo qoraal soo qoroo dhaho dumarku waa sharaf dumarku waa cawro dumarku waa dahab dumarku waa dhayman dumarka ayaan wax laga sheegin adigu gabar yar baabad Kaltuun ay tahay anigoo hooyadaayo kale oo ku dhali kara kuwa kaasi waaweyn dhali kara waxay ii soo qoraan markaad aragtid wax laga yaabaa lif intaan soo galo ilaa aan ka dhammaynayo inuu soo qoro erey xun erey xun erey xun erey xun erey xun muxuu ka faa'iidayaa kaasi yaa dhalay baad sidaa ciidda dhashay horta xageeba laga keenay kuwa ka aamusaya kaliya ay lama yaabani kuwa kal aamusaya oo arrimahaas ka hadli waayay kuwaasa kaliya kuwan ee daawanay u dirbaan tumaya naam ee raali ka awliba la oranayo dumarka hal aamusay waxa la ino caayaya rag aan ku caayi karin baan caayaya marar badan baan arkaa wiilal yar iyo inta diin loo soo dhiibo la dhaho akhriyo oo islaantan waa gaalowdayde anigu maama kuma rabee kan ka dambeeyaan rabaa intuu soo baxayo weli ma arkaysa wadaadada waaweyn oo la yaqaano soo fariisanaya weli ma yar yar oo hooyadood halkaas maskiin ay cilin karin baa lagu soo adeegsanayaa marka ninkan ku caayaya ee meeshaan dumarka ku caayaya nin baa ka dambeeya nin weyn oo aan asagu halkan soo fariisan karin baa ka dambeeya marka taas la socda weligiin yaalaysa ogaada inayar maanta halkaa intii soo taago inuu halkaa hooyo adoo ah oo ku arko inuu halkaa ay kugu soo qoro oo ku caayo ama hadal xun qaldan isqaloocan halkaa kugu soo qoro oo ma taqaanay weliba jidjidii inala sheeganayo Soomaaliya oo aad garanaysid oo ma taqaanay haddana hooyo halkaa ku caayaya wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado aad looga qiiroodo kos inanka yar waxa ahayd inuu ejkiisa doonto wallahi yar ejkiisa inuu tago caayo adiga inuu agtaadiisa soo taago inuu wax ku soo qoro iyo inuu ku soo jawaabo toona midna ma ahayn laakiin way dhacdaa Soomaali way ka dhacdaa oo dhaqanka Soomaaliyeed way ka dhacdaa in xitaa ay HK kala saari kar waayeen oo inamada yar yar ay kala garan waayeen warbal adigu hablaha yar yar ku leh HK doono oo kuwa u tiri hadda doonaysid ayba oo bal kuwa doono maxay tahay laakiin ha u tagin dadka ka waaweyn ee ka mudan ixtiraamka ka mudan ha u tagin kala garan waayey xageeba yacni أخلاق ده حاجة بقى لقصة بره حاجة لقصة كوري. ودن كان في 1991 كي هاي. So أنت عصو ده كده شيء. ده كده شيء دولة هاي. دولة كم دارين. ويسكور ديين. لكن مرهن. بادية لقصة عري. أنا كمريكان كمركان شغنو. نقول بابا كارير باب. والد يرب بورسلو وقشرة. ba jeebka ugu jira cellphone buu wataa gaari buu wataa laakiin where you come from meeshu ka yimid isma oga marka ma wuxuu ku ayo iyo wuxuu ku leeyahay xataa aqalgiisu ma gaarsiisna bari adigoo nin weyn noqday ba caydaadaani social media ku jiri doonta marka age ka la iga gooyimiyo dhig doona markaas markuu weynaado no ma laga bedeli karo age laakiin waa inuu ka fakaraa haddeer qofku haduu wax dheer ka fakaro waxa la rabaa dumarkii aamusiyaalayo dumarkan waa fakadeen waxa waa tageen Somaliland maanta hadii la dhaho in Soomaaliya ku soo noqoto Somaliland anigu ila taageero waa jecel ila ay xornimadeeda hesho way jecelshay saw anigu dad baan ku arnayaa waligood xornimo ma helayaan saw Jabuuti baa iyadu hal magaalaabay xornimada heshay
إنه قفكو وتشعليها إلا سيوان تشعلها سو إن سام إن السودان كونفريدية توقويبة سيدي لولا هاول ها نمي هالمريان آخر كوي هالين سو قفك بلي آذن كاوحو كود ذا لهور تهو هلا نان إنا قبل فيرسل نان إنا رير إكتب نان إنا تراد وحا إنا قوروه سميسو قفك ولا كاي وحو قوروه يدد انتو هو غلط قفك وحو تشعليها هاي you know كالتون هالكاري فرد ذا كالتون وا بيورفول كالتون وا اسمارتي كالتون وا قبر في عنو حشوطة وا قبر دقن لي عايدة إذنكو أي كوركا كاساري حقابك ها قبطها كما قبطو سو وحوية أساقا أفعي تمنينكي سكويا لا لكن ما نوال بقبدا وحان دا مراد استيقا ام بيورفول دها سان دها وحان اللي هاي إنا يقروح بذينهين قبدا صوماليات أو الدهبيهين إنا يسوق هذا إنا يسوق هذا إنا يسوق هذا إنا يسوق هذا إنا قما قاد كرم لكن رقان وقروح ذين هو ذني ويا رقا السوشيال ميديا هي الدريقة هي الدولة ذيه إنو وعايا وحبا إنو قورنن وحبا إنو أقولن نو والبو تشفتفنا نغا سو تشفتفنا وصوقعنا وكرو صوقعنا هادنا وشوي إنو وعايا أنت أخطفتي وعدا ماتي ما أنت وحان كلها ناي ورواد خلدان تاي أرد سويلك صوتكو ورواد كمها سواهك أكسو ورواد أول لكي وهوس من كوكو شيء يجري هذا السوشيال ميديا كاك شيء kunay dahab baatay dhayman baatay beautiful ma sha Allah baatay gabar cod kar haatay gabar qiimo lahaatay waxba caydoodu kaama dhimeysan nin ay tamay afkiisu ka caytamay laakiin waxaad ogaata ina tahay gabadha adduunka ugu aqliga badan ina tahay ma sha Allah an maanta hadii la doon gabadha ayaa madaxweyne laga dhigaa gabadha madaxweynaha ka dhigilaa mad ku jirtaa soo waxa weeyaan subax walba ay waagi bariyaba ku caayaan anoo social media aad uga hadlin bad ka hadli jirtay subax walba ay marka ku mana ku gaari karaan mana la leebtid qiimahan ku hayn iyo sharafta guriga ayaga ka leedahayna meel walba adiga oo boorso war inaan ku dhagsadaan jicalahay oo maalba ku daawado marka waxba hadal kooda ximayno aan gaari doono taayno rabnaa way gaari doona adiga iyo gabdhaha kula midka ah oo dhan inuu rabno waynu gaari doona ninki ay taban asay ka akshadan tahay laakiin baalahaynu karifayna inta aanu karifi karno Thank you, Malune. Thank you, Malune. I'm going to see that silly, and more of a grip cago tag and a chill chop bacula, Malune. Wahatai colliba, Markan and Ama Hawani, the other man, Hakok the Malay, Kofka Kilim, Skadi, the Dimkus, the other one, Malune. Markan Hakulay, good dado. We'll go to Habuklay and Hahalan, Ha item, and what I don't know, Hirada, Lakinsa, and Ugo, Wahankura, Sisana, Wahankur, what could he sit or done? Hunte. qof marku ka hadlo way gubtaa runtii ma jecla Soomaalidu runta in loo sheego absolutely ma jecla way ka gubtaan marka aanin waxaad kula hadlay sidii waxaad soo bandhigtay waxaad sheegaysaa dhanba runa runtana dad fara badan oo waxa jirta Soomaalidu dulmiga ka heshaa oo beenta ka heshaa aad u jeceshay ugu ninkisa maanta hadda tiradad war waxaan dulmi weeyaan kala xad dad fara badan aad wadiyaanaysa ka soo horjeesanaya Mariyuna marka aan waxaan kula yahay aan joojinay halkaaga ka sii wadman kula yahay jiro joog baan kula yahay cadaab ha jawa Mariyuna Thank you. Adi adbudu mahadsan tahay mar walba garab taagan tahay. Thank you. Sidoo kale ku garab taagan tahay. Dad kala soo qabo anigana waa ku salaamayaa Somaliland Viva baan leeyahay. Xornimada iyo sharafta iyo qiimaha qulqulatadana wadanka laga baabiyo message kaas reer Somaliland baan u dirayaa. Adigana aad baan ku doonay ku salaamayaa maamo. Soo qabo qof kale inshaallah. Waa mahadsan tahay maamo. Waa mahadsan tahay. Nolo. Chiro chuk. Ayey ma. Thank you hoy. Ay. Kasino waxay ahayd milyoon MMS milyoon soo bambeeg aad iyo aad baan u salaamayaa aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa awoodo waxay lahaa isoo qabo sida cadaaladu tahay baan fali lahaa laakiin si dadkii maanta run bay lahayn soo qabo ma garanay cid alaad cidan soo qabto qof maanta dhan ku jirayna hadda soo qabtana waxaan ka baqayaa in aan okay baad sakiga soo qabana in badan baan arkay yani lam taki Okay, ma joogtid walaal. Soo qabatay mana joogtid. Aba walaal aduuna.
حسن ميتشوغان إيه إن يرها دول دعوة قبو ويد إن يرها دول دعوة قبو ويد وان شريا مركا ما قبل نسيد حسن ما قبل نسيد ولا الله anyway لما انتين بعد ياد بان ادين سلام ايا وان ادين سلام ايا وان ادين سلام ايا لما انتين با وانو كالتونا او متغاناي ان اعوى وقو تلقى ان ان صوغلو عاوى وان كلها الله especially nimanka iyo nimanka commissionka hortaagin ee commissionka lagu talagalay ee doonaya dalka inay gacantooda ku burburiyaan iyo nimanka kale ee kala garan waayay niniin inay naag yihiin ee 24 ka socod halka kanacnacale ee dumarka la tirsanaya ayaan doonayaa inaan toos ula hadlo oo aan message-kayga u diray thank you so much message-kayga baxay inaan maqasheen inaan dhageysanaysan ba ila tahay marka hadda intaasan idinkaga tagaya dhammaantiin waxaan leeyahay habeen iyo maalinba ku doonahay wal wal laba qof baan imanka soo qabtay waa qaban weyday waa qaban weyday الله وقف جودة بين تانس كسيان ساقب تو حتى أذوقنا قبل ويدي كل محمد علي علمي حتى أذوقنا محمد علي علمي وقبل ويدي ون ونسكاي قولي السلام عليكم عليك السلام السلام عليكم وميري رمضان نواد كشاي ايش رايك كثير موجود ده هاي نو بروبلم لو خاطر دي بك سامي عاد بك سامي نو كسر دويني حد كل ساعه سوال له مقدش سواليا ما شاء الله مقدش سال وياي ما شاء الله دوام لو في عيني هذا نبي السلام يا ذيك يو انت خانا دوام دوت كم ايش كجير هذا السلام يا سلام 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 عاد بك سلام يا يقولنا يقولنا عاد بك سلام انا عاد بك سلام يا أصحابت أدو السلام يا مادام لولا أن كوث جيرني ويسوخ ويكو جيرتي دي وديك نسيب علي إيه خليه بالله يا وشي يا سوا ها ولا الله ما شاء الله مكسودو ويني أدو كوث دويني ولا الله مقعا مقعا قيشك ولا الله مرحبا محمد علي العلمي سانورك وشي مقدس هنجوبة مرحبا ما شاء الله برامج كاك واحد ساعة مركا هذا والله جرينا إن النصو بديس برامج كا لايف كا نوبا بديس وقت بدأنا الله خالته si aan xaqta aan kuloo dhaayn markaa adoo maasan tahay waa maasan tahay walaal aad iyo aad uma maasan tahay boqolkiiba boqol walaal muqdisho salag ma fiicna ma sha Allah in badan adaa loo fiican alxamdulillaah waa oo kuna wada qabnaa ilaa noo gaarso waa anaga rar muqdisho askana meel ma soconay waa ma sha Allah roobba iska fiican ma may ma sha Allah walaal ma sha Allah ilaashada nabadiinana ilaashada walaalo ee ma taqaanaa iskuna duubnaada that's the important thing waxa weyn adunku adunku dhexdeena isku dubnaataan oo nabadiina ilaashataan ayan idin rajaynay walaalo wana idin soo ducaynaynaa insha Allah walaa fair true subaha marka ducada unaan ugu kaaba insha Allah wa isku ducaynaynaa inuu Ilaahay daga nabad noo siiyo insha Allah walaalo Ilaahay nabad waartaa idin siiyo walaalo Ilaahay dibkaadi ka dulqaado walaalo muidin helin dhaxal muidin helin dibka dhaxal muidin helin walaalo waa dunyada wal isku eegaya kullayba inta dhacdana Ilaahay ba qoray inay dhacdo ka walaalo in ilaahay haydin ka dulqaado ilaahay intiidin soo martay nabad haydin ku bedelo insha Allah adu kuma tadaala absolutely absolutely ilaahay insha Allah ma sha Allah ma santa maamina mar labaad waxaan salaamayaa asxaabta meesha igu jirta markaa dhamaan waad salaamayaa kolkeen ugu badin hadii ilaahay u badan jaan siinaya markaa oo dhaarsana u jeeda markaa soo dhaw insha Allah welcome insha Allah walaalo insha Allah walaalo ma santa walaal adiyad ma santa annu